waxay qaadayaan tillaabadii ugu dambeysay oo ay ku xaqiijinayaan inay ka taqalluseen jamhuuriyaddii soddon iyo labada sano wardatay calanka dhexda kolee xidigta madow kaas oo dadka deegaanku ay nibcaysteen markan kadib dagaal adag iyo sidoo kale dhibaatooyin dhinacyo kala duwan kaga yimid waxayna soo saarayaan ugu yaraan sideed qodob oo muujinaya in madaxweynihii qoriga aaminsanaa iyo sidoo kale maamulkiisuba ay meesha ka baxeen intaana gudagelin warbixintan daawade flow gare beijka sidoo kalena muuqaalka sheer gare oo lyge saar lana wadaag saaxiibada aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb marka aada dhegeysatid oo qodobadaa duuxdid aana ku bilowneh waxaa soo ifbaxaya dadaaladii ugu dambeeyey ay wadaan guddiga gobolada sc kuwaasoo doonaya in ay soo saaraan sharuudaha cusub iyo tallaabooyinka ay ku xaqiijinayaan in guud ahaanba ay ka taqalluseen jamhuuriyaddii wadatay calanka saddexda kalar leh ee dhexda ku leh xidigta madow islamarkaana muddo calankeedu ka dulbabanayay balse markan ay ku bedeleen calanka jamhuuriyadda federaalka ee ay u halgameen bilowgiisii hore iyo curashadiisii intaba islamarkaana dhexda ku leh xidigta cadaanka ah oo la aaminsan yahay in tin madowka ah ay tahay mid muujinaysa qhatar iyo in uu baaba-ay calanka xidigta cad dhexda ku leh waa sida ay ku xardheen dadka samaystay calanka saddexda kalar leh waa somalilan oo soddon iyo labo sano ku dhawaaqaysay jamhuuriyadda somalilan qaranka somalilan iyo sidoo kale sheegashada magacyo kala duwan balse markan waxaa gacanteeda ka baxay labo gobol iyo beelo lafdhabar u ahaan lahaa sii socoshada geedi socodka la xiriira in ay somalilan ay gooniisku taageeda sii wadato aanku xasuusiya muuqaalka falowgareo sheer gare saaxiibadan la wadaag qodobaduna waa kuwan gudiga sare ee ay ka talinta gobolada a c c ayaa waxay wadaan in madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adahooda kala duwan ay soo gaaraan magaalada laascaanood kana qeyb galaan qorshaha ay doorka ku leeyihiin ee ku aadan wadatashiga bulsho wax ka qabashada amni xoojinta dadaalada ay guddigu wadaan iyo sidoo kale in taageeradoodu ay noqoto mid toosa oo nool oo ka muuqata deegaanka labo guddiga iyo sidoo kale guud ahaanba geedi socodka s c ayaa dowladda federaalka waxa uu ka doonaya in ay saacadaha soo aadan xaqiijiso Hey in gobolada s c ay ka xoroobeen gooni isku taag doonayay in uu kala qaybiyo bulshada soomaaliyeed midna geed ku xidro midna uu garabka saarto oo uu ka dhigo in ay yihiin dad ay ehel iyo sidoo kale deegaanba ay yihiin waxayna doonayaan in dowladda federaalku ay si rasmiya ugu dhawaaqda mowqafkeeda arinta kale ee cusub ayaa ah saddex in si deg deg a ay doonayaan in loo furo shirka aya katashiga iyo maamul u sameynta gobolada s c si loo helo hogaamiyo la wareega ka shaqeynta ooa danaha bulshada sugida ammaanka iyo sidoo kale sii wadyda xoreynta deegaanka waxay sidoo kale guddigu ay dejiyaan qorshaha ah in la xoojiyo mideynta lana midyo lana xoojiyo midnimada iyo wadajirka ciidamada qalabka sida ee xoreynta deegaanada sc loogu magacdiray gaar ahaan jamhada xaqos dirirka loogu magacdaray ecc sidoo kale shan waxay doonayaan in la gaaro guud ahaan xuduudaha dowlad gobolleedka cusub ee cc iyadoo guud ahaan ciidamada loo arko in ay kusoo duuleen deegaanka iyo sidoo kale cid walba oo aan ka mid noqonayn cc in iskaga baxdo si deg deg ah iyada oo la raacayo wadda nabdeed haddii ay ka dhaga furaysato cid walba ina la mari doono habkii laascaanood horey loo marsiiyey lix in la soo qabto qof walba oo ka soo jeeda deegaanada c c isla markaana la shaqeeya somalilan uguna la xisaabtamo mas-uuliyadda iyo sidoo kale khiyaano uu ku sameeyey bulshadiisa waxay ka mid yihiin arrimaha ay dabada ka riixayaan xubnaha gobolada s c iyo sidoo kale guddiga sare ee u xil saaran ayay ka talinta gobolladaasi toddoba in ciidanka somalilan guud ahaanba laga saaro xuduudaha c c lana xoojiyo halganka inta ciidamadaasi ay ku sugan yihiin ama xukuumada muuse bixi ay ogolaanayso wadahadal iyo waqhti ciidankeeda ay ka daadgurayso iyada weliba la xirinayo baaqyadii hore kaga soo yeeray odayaasha dhaqankayeysimada qeybahooda kala duwan ee gobolada waqooyi waxaana la xaqiijiyey in qodobkaasi uu yahay midda sida gaarka ay jimhadu isha ugu hayso cc inay hormuud u noqoto waa qodobka sideedaad mideynta dadka soomaaliyeed iyo sidoo kale isku soo celinta dhaqdhaqaaqyadoodai iyadoo la dhaqan gelinayo hab walba oo lagu heli karo midnimada bulshada soomaaliyeed lagana wada shaqeeyo sidii ay gobolada c c iyo sidoo kale gobolada kale ee la diriskaahiba ay u noqon lahaayeen kuwo lafdhabar u noqda hanaanka geedi socodka nabadgelyada iyo isku xirka guud ee bulshada waxaana mm -hmm. so, la xaqiijiyey in taasi ay tahay tabta ay gacanta ku hayso xukuumada cusub ee la doonayo in laga yigleelo gobolada s c dhinaca kale waxaa soconaya qaabab kale oo loo dajiyey odayaasha simada iyo sidoo kale saraakiisha dhallinyarada iyo cid walba oo loo arko in ay ka maqan tahay gacanta cc taageersan tahay somalilan shaksi walba waxaa loo diray fariin gaar ah oo laga dalbanayo inuu iskaga soo baxo maamulkaasi oo laayay dadkiisa ciddii ka far adeegtana wa ka dhaga adeegtana waxaa loo aqoonsan doonaa in ay tahay mid mudan in la qaarijiyo ama gacan adag looga qabto bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa fariimo la gaarsiiyey xubno uu kamid yahay saleymaan cali koore iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo deegan ahaan kasoo jeeday sc kuwaasoo lagu wargeliyey in ay iskaga soo baxaan xindaabka muuse biixi cabdi ayna heli doonaan xilal iyo maqaam sare iyadoo weliba dowlad goboleedka cusub loo ballan qaadayo cid walba oo iskaga soo tagta deegaankaasi in ay heli doonto xil sare iyo maqaam gaara oo lagu abaalmariyo gudoomiyihii golaha wakiilada somalilan cabdirasaaq khaliif ayaa ka mid ah shakhsiyaadka safka hore kaga jira in madaxweyne ay ka noqdaan maamul goboleedkan waxaana la filayaa in uu sii ambaqaado tillaabooyin kale oo dheeraad a uu ku xoojinayo wadajirka bulsho iyo sidoo kale kuwa deegaan ee dadka gobolada s c iyadoo weliba unan hakana dagaalka ka socda deegaanada sc lana maqlayo dhawaqa rasaasta iyo iska horimaadyada u dhexeeya labada dhinac ayaa waxa ay dhinaca kale ku adkeysanayaan in la xoojiyo gormaadyada kala duwan saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dadaalada ay qaadayaan xubnaha jimhadda odayaasha dhaqanka iyo isimada iyadoo la xoojinayo wada shaqeynta iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya dhinacyada waxaana la xaqiijiyey in kulan weyne uu ka furmayo magaalada laascaanood marka laga durjiyo ciidanka somalilan maantana jamahadu si rasmi u xaqiijiso gacan kuhaynta saldhigga weyn ee ah midka ugu dambeeyay ciidanka somalilan ee dagaalada culus ay ka dhaceen ee gooja cadde wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada somalilan ay bilaabeen u ruqaansi deegaano horle oo ka tirsan gobolka sool iyagoo dib kaga guranaya aaga saldhigyadii saacadihii ugu dambeeyey ay ka dagaalamayeen tani waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah isla markaana ay socdaan dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan garaadada iisimada iyo odayaasha dhaqanka sidoo kale waxaa magaalada lasacanood weli soo buux dhaafinaya ciidamada gurmadka kaga imaanaya dhinaca beelaha buu hoodlay degaa iyo sidoo kale dhinaca gudaha puntland halkaas oo ay ka soo ruuqaansanayaan cutobiya kala duwan oo ka tirsan ciidamada difaaca puntland kuwaas oo ka kala imaanaya gobolada bareen iyo nugaal maadaama gobolka mudug ciidamadiisu goor hore ay ku biireen labada howlgal ee ka socda magaalooyinka laas caanood iyo sidoo kale dhinaca xaradhere oo shabaab lagula dagaalamayo sida xogaha aanu ku helayno puntland ayaa qaadaysa tallaabooyin ay ku xaqiijinayso cusleynta iyo taageeraasiinta dadka deegaanada esc wixii ka dambeeyey markii somalilan ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay cutubiyo ka tirsan ciidanka difaaca buntland gaadiid dagaal oo ay leeyihiin oo ay ku qabsatay dagaalka إن عاقلات دولة دا فادرال قايا وداد دا لائي كو تاقيري سوى دا تكاسي سو وحانا ساعديه لسوى دا فلح قجيي إن حكومات دا الرئيس الوزاري حمزة عبد برعي سكوحي القانطيسي دا عيو تاقيري لها دا تكاسي وحانا الرئيس الوزاري هو ساعديها سوى دا نكودة واقعية قد قارة واللوحي لساري دونو إن آي كاشا قيان تاقيري دا دا تكا ديجان ندا سيكا جواب علين تا حالت دا ba-an ee dhinaca binaantinimo ee ka jirta magaalada lascanood iyo sidoo kale qeyb ahaan gobolada cc oo idil iyadoo weliba guddigaasi la filayo inuu hogaanka u qabto wasiirka wasaarada arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda soomaaliya oo shaqadiisu ay tahay isla markaana dabaqi doono oo hogaamin doono gudigaasi sida ay noo xaqiijiyeen qaar kamid a xubnaha kala duwan ee eh, xukuumadda iyo maamulka ka tirsan ee gobolada a c c iyo dowladda federaalka intaba iyadoo wararkaanu helayno ay xaqiijinayaan in dowladda federaalk gaar ahaan ra-iisal wasaare xamse cabdi bare ay ka go-an tahay in la dedejiyo qorshaha maamulkaasi balse waxaa dib u dhici doonaa hanaanka xoreynta iyo gaarista deegaano horleh oo ka tirsan goboladaasi oo ay gacanta ku hayaan in ciidamada sida gaarka ah uga socda somalilan ee gooniysku taagooda taageeraya gudahaana daawada intaa waxaa ku dhan warbixintii oo kaaga imaaneysa dhambaalka wararka muuqaalka shier garee saaxiibada la wadaag bejiskana falow gare si uu marwalba kugu soo dhaco warbixinadana sii joogtaa aada ula socoteed nabadgeliyo